kulan lagu taageeraya amniga dalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaha Maxamed Ibrahim Gaabo way ka soo warramay magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray. Kulankani oo ah mid lagu taageeray amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyay dadaalada ay wado dawladda Soomaaliya kaasi oo sare lagu qaadayo amniga dalka, waxayna dhammaan ku beeriyeen dawladda inay sii wado dadaalka iyagoona sidoo kale ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dawladda si wax looga qabto ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in amniga dalka aan waxba laga qaban karin haddaysan shacabka taageerin dawladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya kaasi oo lagu boorinayo inay sii wado dadaalada ay wax uga qabanayso ammaanka dalka Soomaaliya. Maxamed Ibrahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.